isagoo qolka saaran oo qareenadu joogan marna la dhaho way raaxaysatay marna loo aflagaado ilmo sharci darraa lagu soo riixo waa khalad aad iyo aad u weyn mana ogolaanayno mar dambe haddii la aflagaadeeyo ayadan wax ka qaban qaadiyaan annaga muud ku furan looma xadgudbi karo lamana aflagaadeyn karo ومع السلامة هذا الكي تصور السلام عليكم نا عبد السلام واحد هذا الشيء شعيب أكو حقو وحاسب مثلا جعله أمركم شعيب هالله أقول عنك أنتم كمودا قارينو على مركي قاعد يسنا جبرو تنا اللي وصل لكم بعدين جبرو والله داي شرعي نظام هلا عدسي هلا عدسي جعلوا هلا عدسي هلا هيك هذه شغله بس مر هدان الله هبل هذا idinko go'aanka gaarin yan hal daqiiqana nagu celisan waa muhiim hal kalma kaliya hal daqiiqana ku celina laakiin nidaam nidaam duufaan nidaam qof walba nidaam qof soo midkana ninkan fiir yarkan shucab soo aaminaya shaqada ku wadatay shaqada ku aaminaya shaqadan بلاك نظام بلاك دوفان نظام عبسلان نظام مسؤوس نظام دمانتي نظام waxa sharciga ka baxay qodobka 405 hadii aad muddo ka soo baxday asoo garsoorka ku amrin waxa kugu dhici karo caqabado waxa la kulmi kartaa ganaax laba diyaaradood hadda waa laba diyaaradood nidaam hadda waa nidaam cadeen ay soo gaartay jabrow mudan madaxweyne shucayb la balaarinaya shucayb la balaariyo ma cadeen yara ay soo gaartay inta shucayb balaarin hal mar أنا قصدت شعب بلاري هاي شعب بلاري نكا كمبيوتر ويجي محكمة بلاري بلا مرة ما خلصوا محكمة الحقوق مثلا هل بولر أو هذا الجناح هل بولر أو جناحي 1 بولر أو جناح أو $8 بليز النظام كيلالي شعب صدو wadaba niyo aniga meeshan dadkan waa loo hadlay oo hadlayaan koode aniga niyo wixii meeshan ka jiray wixii xaqiiqi wixii aniga ogahay iyo wixii ma taqaan aan ka war hayaan sheegaa marka gabadha Mrs. Oyso waa gabar aad iyo aad aan isku fiicanahay hadda aan dhigi karo 100% gabar ii dhawaayo waxna iga ma qarsato waxna ma taqaan hadee maanta aan dhaw waxaas ma taqaan maanta aan weydiistani iimadiida ma fahanteen marka arinta muhiimada oo imaado waxa waayo niyo arintan fuusta loo soo riixay waayo Mrs. Oyso la rabo in sharafteeda lagu dilo magaceeda lagu dilo in gabadha ma taqaana social media ceeb looga saaro ma fahanteen taas waa mid aan ka diidanahay oo ma taqaan garabkeeda xilli walba aan taaganahay gabadha Mrs. Oyso waxa maanta runta u sheegaa inaysan Mrs. Oyso gabadhan aysan dhalin Mrs. Firi jabro weyn baa tahay maxaa cadeynaysaa dhigeyso cadeen waxa cadeen ahay anaa ku sheegay dhigeyso Firi dumarka horta waa ogtahay markii ma taqaana ay uur yeeshaan oo kaleeto walac waa dib badan sax ilmahana waa dib badan yahay gabar ilma dhashay ama ma taqaan ilmo u foolatay oo ilmo u dhibtootay ma kula tahay bambaad ilmaas inay ku dhahayso kuma dhalin moogta aniga dad waaweyn oo aqli leh oo maskax leh oo ma taqaana oo ilaahay garaad siiyay aqli siiyana ma fahanti hooyo ilma dhashay rafaadka u martay iyadoo og ma dhihi karto ilmahan ma dhalin la wax xanuunka loo maraa la ogyahay marka aniga waxaan ilaa fuustadan dadka soo riixayo oo ma taqaana gabadhan rabaan in ay sharafteeda hoos u dhigaan ama ma taqaana ay dhibaato iyo ma taqaana wallaahi oo igu billaah ugu talay waxaan ku dhaaranayaa dadka gabadhan aflagaadiyay oo ma taqaana waxyaalaha beenta ka sheegay waxaan balan ooga qaadaya haday raali gelin ka soo bixin waayaan ay dhii waayaan Mrs. Oyso 100% waa ka qaldanay naga raali noqo macalmaamada codka beent soo duubtay fiiri adduunka ma ogtahay marka magac leedahay oo wuxun cadowgaaga bato Mrs. Oyso waa qof magac samaysatay waa qof meel dheer isgaarsiiyay ma aha ina saacan tiraadaan gabar intaan la eg fiiri 14 jir waa xagee waa xilliga ay gabdhaha ku ilma dhalayeen gabar 14 jir xageed u wadaan aad leediin gabadhan saan u yar aad ku leediin waa dhashi oo fursad ugu soo riixaysan marka anaga dad doqomo ma nihiin fiiri anaga alxamdulillah dad ilaahay garaad si aqli si maskax siyaana fiiri gabadhan ma kula tahay gabar dhali karta gabar 14 jir waa taas waa been marka waxaan dhihi lahaa dadka beenta ka sheegaya Mrs. Oyso siiba balaag maamo laba jeer oo aan xal iyo aflagaaday haddana uu aflagaadeynaa ma fahanti taasna waa inuu raali gelin ka bixiyaa maamada soo hadashana waa inay imaada ay raali gelin 100% ka bixisaa aflagaadada ay tiri weligay ma maqal
qof leeyahay macnaha 7 bilood iyo 15 maalmood miyaa wax saas macnaha xilligii uurkan uu galay caloosha gabadhan ma iyada la joogtay ma waqti kiisi wiligeed alleed misiiso hadda ay weyn taa xataa aan ku sheegay aan ku dhaaran karaa inaysan gurigeeda ka bixin gabadhan ee isla wareegtay ahayn gabdhaha meelaha ku dhacdhaco gabdha xun inaysan ahayn aaminsanaa misiiso ma fahanto misiiso aflaatay saac garabkeeda taaganay dadka beenta ka sheegay oo dhahayona ma taqaanaa misiiso waa gabar cunugaas istaag aniga saa'id u xanaaqsanaa oo jabro saa'id baa u xanaaqsanaa wallahi okay waa maasan tahay hadalkaaga hadduu ku soo koobo daqiiqadaas adaa iskale hadalkaaga daqiiqadaas ku soo koob intuu hadalkaada socon cid kaas u dhexgelayso ma jirto madaxweyne farmaajo iyo beelin halii follow gareeya thank you so much laba jeer aan qolkan soo koray waa liiga tuuray inaan nafiso oo runta aan sheegaan ii diidanaa ma fahan oo gabadhan garabkeeda soo istaago marba haddii aan garabkeeda soo istaago waxay og yihiin inaan mataqaana aan ka reynayno ama aan ka badinayno ma fahan marka Mrs. Oyse gabadhan meesha dhalin waxaan u dhaaran karaa waliba codad aan hayaa codad inkastoo aan mataqaana aan daari karin oo telefoonka iyo hoos yaalin Mrs. Oyse hadda u sheer garanaa codadkaas ayada idin daarayso oo waliba maamadii mataqaana meeshii joogta ay leedahay cunugaas Mrs. Oyse meesha dhalin anaa dhala oo waliba jabro codkaas adaa lagu soo waday anaa la ii soo dira ama xasanta ay halkaas aan ka baxay maya ما قاعد عبسلان عقد إنه نكى هذا كان يبغى يرالي قليل كله ما يرالي قليل جبته ماشي فيري بلاك مامبا نول بشن دقيقة سنين ورا شن مدن ميا جابر عنه بموت وكم كرنا كان حكمه قال حسبتها بلاك مامو البولر محكمة حكومة عسل دي دوفان هدا على شهر بولر أدرس $8 دوفان جعلوا وقصوا على هالمرة قبوا هالمرة قبوا جعلوا وقصوا عليها بلاك مامو والله هذا فوستك سوري حكرين قبدان سأدين بل يستجد Mrs. Oyse ماشي اللي صافر اللي سنة هل مرة على الله قرصور كان الله الله دمانتين لبدا إنه هذا الشيء $8 مكو حكم يسي بلاك ماما عامس بلاك جعلوا قرصوري هم مسك مودان قال السلام عليكم بلاك حلم هيسا ها حلوة هاي ها بركو سيجي استبع هذا الكحسن ما يستاهل ربع إنه لصق بتاعي وش جنابه عبرتي يستاهل قولك هلاقا عمسو هذا أنا وهلا نادي استاهل سوق دي عمس وين كره مياو عمس قول هذه ما كرش هذا حتى هو جواب آد في عن وقت نور أنا مسويس سهر ما لها war adiga gabadha maxaa uga jeedaa in alla wajigaaga ku yaal waxaan bisa dhaafaa gabadha kale hadda baasir kula jirin qashinka mana ku rabi fuusta ada igu soo سجال كيلو ما كان ما يوجد هذا يعني
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الله سهل اموره cabdisalaan oo ila socdo dadka noo sii diyaari بايلا كينج اد باكو سلام يا نادر قالي داكو اركي la waa la inkaraa wal weyna mis oys waar adiga gabadha afka kala bax bisadu kala jirin dhidarkee dad cunka mar daba gabadha ma cayn karo muwakkilkayga la cayn iyo xawadan jiro ninkan balag maama gabadha jabra ninkan raali gelina kadiibo wallahi billahi ina adeerta ana hor fadhiiso waxad gudbi karaa bisada raali gelina kadiibo ninkan raali gelina ka soo dhigi kara gabar laa ku dhashay نظام شعيب نظام طوفان نظام عبد السلام نظام هل قفان بلارسلنا هل قفان ويديرنا اني قرصور كما تقانا ولالك جعيلو وحان بلارسلنا بلاك مامبا وحاو بهنا عدمنا ويدينو وحاو بهنا عبد السلام ديديو قفل وحان ويديننا سؤال حد تايمكنا لتاغي نكستو دود دي سوا ارغني تايمك ان سؤالها ويديننا لتاغي هاي cabdisalaan ma u dhintid waa dambeyn arigay ما محكمة وادم بينا ورانا بس مدة ما hayo الطوفان حتى مرة ما هذا شو $5 كو جناح ساعة محكمة $5 وعلوش الشيء يا لمبر إمبيسا قصو دريسا walaata maanta hore markaa sii jeeday maanta hore halla inuu kamana qaadayso ما يا حد قفكي هذا حد أنا كورسنا نك هذا ثم والله $5 إمبيسا قصو دريسا $5 هذيك قصدا محكمة ده السكينة ده لا محتاج نقدر يدي محمد قناة واحد وأنا محكمة الجليع نقطة نقدر يدي نميو باش حال اسمه له أنا قمت هلا بس أنت سهل اسمه هلا أنا هدا هلا كون دور على قادو جاج قسم ماشي سميه هدو جعله هلا أنا احترام أنا بالأدل أنا هاي نفعل لنا هاي إن سؤال إذا ودي نرمنا أوكي جعله صدقوا نكان واحد سؤال أخذت تقدر تويدي أنا واحد سؤال قوة محمد أنا وجرا ما ويدينا يا Okay, Black Mamba waa ku salaamay. My brother xalay waxaa ka mid ah dhalinyaradii gabadhii yareed halkan timaaday uu ololeynayay mis oysana kasoo horjeeday waxaana kaloo ka mid tahay dadkii ugu horeeyay ee arrinkan social media inuu timaado ka dambeeyay misana ololaha zaa'idka ee waday in gabadhaaniiti gabar ee dhashay gabar 13 sano jir ah waxay soo gaartay gabadhan leeyahay Sahra da'deeda inay 23 sano ama 22 sano meelahaas inay jirto gabadha la leeyahay way dhashanay ay jirto da ahaan 13 sano jir xalayna waxa kaloo kamid ahayd dhalinyaradii halkan go'aanka ku qaatay ee dhahay waxaan diyaar u ahay DNA inay marto Mrs Oyso waxa la cadeeyay in saakay Miss Oyso ee diyaar u ahayd inay DNA marto balse cunugta yartaa qofka diiday inay DNA marto ina adiga taa oo cadeyn lahaay maxaa ka jira arrinka gabadha yartaa inay diiday in la marsiyo DNA sababta ku diidana maxay tahay Miss Oyso maadaama ay ogolaatay ayadii oo fursad lagu soo riixo oo la dhahay adiga dhalay gabadhaaniiti qofkii shalay rabayna waxa ahayd halka live-ka markaan wada saarneen Miss Oyso DNA-ga maxay ku diiday khasab ay ku maray qofkii dhahay ada ahay gabadha yartaa sababta ugu diiday oo u diiw martay aa u dhahday DNA ma mari karto mana maraysa maxaa waay marka noo sheeg okay jacayl midtaas kaaga jawaaba horta niyo aniga gabadha numberna kama hayo mana raadin mana wicin walaga yaabaa hadda adii jabra xoogaa fuustina ku soo riixnaan Black Mamba laakiin aabaha kiiska ana ah aabaha garsooraha wax qaadista hadal aanu iga buuxa niyo gabadhaas ma wicin anaga cadeen baa wadanaa absala cadeen oo wada aniga Black Mamba cadeen ahaya laakiin dadka aniga cadeenta ii soo diray fasax uma qabo ama iska dhaadhiciyo Black Mamba gabadha wacay oo diiday Mrs Oyso iyo gabadha niyo isbitaal la yaqaano ana geenayo ana cadeema ka keenaa because jabra u diray kiiskan xalay ilaa hadda positive iyo negative kama hayo wax sax kama hayo aniga codad kale idinka iska soo duubteen waa laga yaabaa inaan la imaataan laakiin codadkayga aniga shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan meeshaan waxaan rabaa aniga codka aniga gabadhaas aan kula hadlay oo aan dhahay DNA ha tagin waa idinka rabaa jacayl adan ka rabaa jabran adan ka rabaa okay su'aala ku weydiinaya madaxweyne su'aala ku weydiinaya aniga okay adiga waxa isku daydaa su'aalaha ha imaya meesha ka hadlaa aniga niyo ha imaya ku furan okay Black Mamba waddanka ku nasha Sweden ma yahay lambarkaaga ma ka bilowdaa plus 31 ha ama maya no okay lambarkaada mu dambeeya 81 no okay saaki abara barqadii 8 subaxnimo markay ahayd gabadh inta wacada ma ku tiri DNA waxba ha marin arrinkan anaa ku kulleynaa Miss Oyso
no laakiin TV soo wax way jiraan laakiin saas kuma dhihin no ha ama maya no okay laakiin hal markaa plus 43 ka bilowda sax no 46 no okay su'aal ku weydiinaya Miss Oyso da'deeda waa 23 jir waay 23 jir 13 sano cumar dhali kartaa waa laga yaabaa qofkan maalmaha toona bada iyaga iska sheeganaysaa no baasaboorkeeda hayna halkan ku haynaa no hada baasaboorka qofka hayna abalaag abalaag hay abalaag hay ma ku banaa abalaag balaag hay ma ku banaa kaaga jawaabi baasaboorka qof kale iska sameeyo bilaadan adoo kala may balaagu iyo taariikhda loo sheegay ha email ugu jawaab no says dood u noqonin asaasan dad u noqonaa balaag hadaan doonno ma taqwa waxaaga ma jirto adaan ku weydiiyey anaga aqli ama taqana carruur minimo dad ma taqaan dad weyn aan nahay Miss Oyso 23 jir waxaan haynaa xilliga dhalatay istaalka ku dhalatay aboosaas ku dhalatay xaafad rado ku dhalatay cadeemiya haynaa okay gabar 23 sano jirta ilmahan hadda u joogo meesha ku dhashay cunuga hadda u joogto waxa la sheegay halada khulaatin labada dhashay halada khulaatin labada 13kii gabadhan waxay ahayd 13kii waxay ahayd gabar wali aan qangaarin ma dhali kartaa ma taqana gabar 13 jir adaan ku weydiiyey ha way dhali kartaa okay Soomaalida waa aragtaa marqaatan way ka tahay okay way dhali kartaa wax weyn ma okay okay madaxweyne markaan waxaan ballaarinayaa cabsalaan didiyo halkaas ma aniga bas aad balaarintii aniga su'aasha aan soo dhameystay labadiina ay weydiisay hal su'aal aan ku dhex darsado okay sida ha jabra wax walba ay weydiisay adiga iyo jaceelow nooceena dhaso maahan anina baradeeda waa aqaan Yurub aan ku isticmaalo Ingiriiska iyo wadamada Scandinavianka dadka qaar aan ahay nambarkii qof walba ma hayo ani meeshan ka duul waa snap niyahow xalay arintan adaan ku dhiibay gabadhan DNA isbitaal maxaa ugu diri weyse aniga gabadha adaa gabadh inta la hadashaa let me talk aniga codka aan gabadhaas ku dhahan ii keena waa laga yaabaa gabadha hadaa keentaan inay xooga isgadiso ee tiraada aa soo afuuftaan dhahdaan ninkaan ku gadi aa dhameeyo laakiin aniga waxaan kaa rabaa DNA-ga xalagu lagu balamay fuusta anaa dhalay DNA-ga xalagu lagu balamay maxaa loo keeni la'yahay aniga gabadhaasna ma wicin Mrs. Oysana ma wicin isbitaal maxaa loo geyn la'yaa DNA caddeena u baahana bas ii keen aniga gabadhaas nambarka ma hayo Mrs. Oysana nambarka ma hayo waxba adii jecel waa iska dhaadhicina balaag maaba wax ku riixi kartaan laakiin keena hadalkaasaa wata su-aashaas maxay gabadha Miss Oyso in naxariis badan oo isbitaal u aadi la'yiin haddii kalena aada lacag la baxay fasax jecel su'aal kale ma qabtaa jecelo wax kale qaban kara aniga balaagu gabadha kale ee yarta ah sidee ku ogaatay inay gabadhan dhashay qaab noocay kurgula soo xiriirtay arinka maadaama adi maantana u leynoosid cadeemo ma u haysataa in Mrs. Oyso ee gabadhaas ee dhashay inay ayada dhashay Mrs. Oyso cadeemana u haystaa maamada keentana arinkaa waa la ogyahay aniga cadeemana haystaa